xaflad ballaaran oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Mansour ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo bandhigayay laba musharax oo u kala tartami doona golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Labadaasi musharax oo kala ahaa Cabdillaahi Xuseen Shaqalo oo isagu u tartami doona golaha wakiilada Soomaaliland iyo Cabdi Axmed Jaamac oo isaguna u tartami doona golaha deegaanka degmada Berbera. Xafladdaasi ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay waayeel waxgarad dhalinyaro haween iyo waliba marti sharaf ka socotay xisbiga kulmiye kuwaas oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye Xuseen Aadan Cadde, Axmed Cadare oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga kulmiye iyo afayeenka xisbiga kulmiye. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo agaasimayaal hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay waayeelka iyo waxgaradkii iyo haweenka beesha labada musharax soo xushay oo iyagu sheegay inay labadaasi musharax u soo xuleen inay ku matalaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Soomaaliland. waxaa weeye oon leeyahay nimanka labada nin ee dhulka ah ee beesha saaxib ee ah dabiil dareer oo ay iska soo xuleen ay ugu talagaleen xildhibaano golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaba. waxaan leeyahay cusbiga waxaynaanu iska hubnaanay shirarahu banaanada shirarnay ama yaa soo xulnay cusbiga inu nala qaato inu nala qaato ayaanu geenay. aawow farxad dheer dheer bay ii tahay sababtoo ah ragna aan gola keennay muddo badan baan ka soo shaqaynaynay waxaan ka soo shaqaynaynayna waxaan lahay wax idinka iibsama geeya. labada nin horta waa cabdi reer saaxib way garanayaan sababtoo ah maanta aanu cabdiqaxwo kaga warramaayo Berbera ninkii garanayaa wuu garanayaa ninka kalena xildhibaanka kalena waa nin leh sooyaal taariikheed oo siyaasadeed. halkuu ka soo jeedaa waa halkii noo ahayd siyaasadda hadday noqoto haddii beedemkeeda leeyahay siyaasadda waa ninkaasi waa shaqale. labada xildhibaano waxaan u wadnaa inay dhaqanka iyo gobolka iyo degmada iyo dadka la anfacaan haddii ay ka dhigo. waxaan idiin sheegayaa reer Wacays, horta marxalado badan baa ku soo marnay in aanu soo kala xulo ragga, aanu ku soo marnay dhibaato badan la way nagu qabsatay. maanta iyo gunaankeedu baan taagan, aanu taagnaanay labadaa nin ee maanta lasoo sharaxay ee lasoo dhigay. midna waa baarlamaanku waa shaqale, midna waa degaanku oo waxa weeye cabdi qaxwe. labada xildhibaan ee wargooda maqlayseen waanu ku raadiyey waanu soo xulnay. waxaanu kula ballanaynaa haddii la yidhaahdo gobolka inay u shaqeeyaan annagana ay siyaasaa warka iyo madaxu insha allahu cabdullaahi kariim kuwii la yidhaahdo waa loo aayay inay noqdaan baldilahan ka baryayna. dhammaanteen waxaa inoo ballanaa inaynu cudur xaadle ku doorano labada xildhibaan. guushu waa min allaahi dhehe ilaahay waxaan ka codsanaynaa in labada musharax ilaahay ku guuleeyo oo ilaahay ku garab galo. ayaanu ka codsanaynaa xagga rabay ka timaadaa in ilaahay labada musharax guuleeyo. kulmiye ha guulaysto, musharaxiintu ha guulaystaan. hadal badan odhan maayo, ilaahay mahadi caawa. halkan waxaynu isugu nimid inaynu halkan kaga dhawaaqno Berbera musharaxiinta xisbiga kulmiye ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee tartanka dhowaan bisha shanaad. haddii ilaahay idhaa qabsoomi doona cabdi qaxwe iyo xildhibaan shaqale. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga kulmiye oo iyaguna sheegay inay ka gudoomeen beesha soo xushay labadaasi xildhibaan isla markaana ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan.
waxaan kala hambalyeynayaa labadan barashaxee la soo saaray ee shaqale iyo cabdi qaxwe ayaan iyagana hambalyeynayaa. Hambalyo hambalyo hambalyaynu leenahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Cayso salla caleyh, horta dee dhegaystateen, horta waxaan doonayaa, horta farxad bay ii tahay caawa inaan boqortooyadaydii xafladoodii aan joogo. Farxad bay ii tahay. Waxaa laga yaabi lahaa maraa haddaan ka maqnaan lahaa inay dembi bay igu noqon lahay. Salla caleyh, aad baan ugu faraxsanahay, waan idinku faanayaa. Aad iyo aad baa sharaf u sugayseen. Laakiinse waxaa la yidhi ciyaaru waa kelin dambe, war bay maqlaysaan dee Cayso bay maqlaysaan. Number one baa laydinka rabaa, berbera number one keedaa tihiin, number one kii baa laydinka rabaa sida horeba loo sheegay. Soo maaha caawa, farxad weyn bay ii tahay. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad odayaasha salaadiinta iyo qubaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee soo gudbiyey labadan xildhibaan, Cabdillaahi oo golaha wakiilada ah shaqale, iyo Cabdi Qaxwe oo golaha deegaanka ee gobolka Berbera ah, degmada Berbera ah, oo rag aad iyo aad iyo aad qiimo iyo qaaya u leh ah. Waxaan ku darayaa kale, iyadoo waqtigu qariib yahay, reer Cayso halkan Berbera waxaa ku leedihiin taariikh adag. Markaynu taariikh ku leenahay, toogu adag baa ku leedihiin. Inantii heesaysay waa tii lahayd dhidhin iyo dhalaajiir, dhuure iyo dhiingaal. Dhalashada waa Cays Cali, ma wax laga dhaxaabaa, waa wax loo diyaariyo, dhasha loo xambaartaa. Waxaan maqlayaa xulkii qaranka inaa soo xusheen, fursad ma aha, waa soo xusheen. Waxaan aaminsanahay haddii xeerbeertigii iyo xaawlaygii iyo xisbigii iyo xaafadii ay soo xuleen, ishaarahaas way isku toostay. Saaka annagoo Hargeysa joogna oo madaxtooyada joogna ayaa waxaa nalagu amray inaan xafladda ka soo qayb galno. Marka waxa weeye miisaanka ay leedahay ayaa ay dareemaya madaxda ku sarreysa xisbiga kulmiyeen. Waxaan si gaara u salaamayaa odayaashii xildhaqameedka iyo guurtidii iyo codkarkii iyo haddii aadaba qadarkeeda beeshan reer Cays, si gaara baan u salaamayaa. Marka waxaan markaa halkan aan ka sheegayaa si wanaagsan reerka waan u mahadnaqaynaa. Waxaan u leenahay guulaysta kuwii lagu daydo ee dayasho wanaagsan lagaga daydan ahaada sidaa ahaan jirteenna ahaada magaciinu wasaraha u baxo. Waxaan u leenahay xildhibaanadana kuwii guulaysta ilaahay ha ka yeelo, idinkuna codkiina siiya. Annaguna waanu guddoonnay odawaah iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Qaxwe. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inay ku soo biiraan saaxadda maxay ahaytay hoggaaminta saaxadda hoggaaminta dowladnimo ee aynu leenahay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay labada musharax ee xafladdaasi loo qabtay, Cabdillaahi Xuseen Shaqale iyo Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe, oo iyaguna halkaasi uga mahad celiyey dadweynaha soo camiray xafladoodaasi, isla markaana halkaasi ka ballan qaaday waxyaabaha ay ku hamiyayaan haddii ay ku guuleystaan doorashadaasi. Ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee xafladdeeda ka soo qayb galay iyo madaxda xusbiga kulmiye. Waxaa kaloo mahadnaqaya dadkii sida fiican isu diiwaangeliyey ee ayaamaha dhanka yuga taagnaa, ee ayaamaha dhanka cadka taagnaa, ayaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadweynaha aad iyo aad noo soo sharfay ee halkaa noo yimi, ee xafladdeeda ka soo qayb galay, ee na qiimeeyey ee sida fiican halkaa waqtigoodii qaaliga ahaa na soo siiyey. waxaa kaloo halkan ka sheegayaa markii lahadlay waxaa lagu celceliyay reer Cays waa soo xulay, laakiin anigu waxaanu aaminsanahay in goolka saaxi la soo wada xulay. Waxaanu aaminsanahay in dadka reer Berbera ay si fiican loo wada dooranayaan cid kastaba ha ahaadaan. Waxaanu ku rajo weynahay inaan dadka reer Berbera dad walaalaa oo aanu aada isugu wanaagsanahay ay yihiin, oonu aadna kalsooni buuraa aad looga haysa, anaguna aan kalsooni ka haysano.
marka waxaan ku rajo weynahay inay dadka reer Berbera halka aan maanta la yimid iyo doorashada aan doonayo ee maanta isu soo sharaxay inay halka raba ay gaarsiiyaan Jawaabta hadal badan oo aan ugu jiro ee cabdigaaba dhameeyay ee muhiimadda intii ugu weynay waxaan halkan dabaan ugu mahadnaqayaa abaabulayaashii iyo agagaasimayaashii xafladan aad u qurux badan oo sharafta la soo abaabulay waxaana idinku rajaynayaa insha allahu tacaala sida halkan soo buuxiyeen in hadhow toolada u soo buuxisaan waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa diiwaangelintii sharafta lahayd ee sida wanaagsan looga soo qayb galay dee waxaanu idinku rajaynaynaa intan in ka badan in hadhow toole aan dee ayaanku jeynaa inay dan la yimaadaan waxaanu noqon doonaa insha allahu tacaala inaanu noqono ummada reer sahal ku mideeya ee walaaleeya ee sima inaanu noqon doono ee caanaa reer kura ee caanaa reer kura ku ekaan doono insha allahu tacaala sahal waxay xaq u leedahay iyo waxa ka maqan iyo xaqa ay leeyihiin madaxdii xusbu kulgaca waaga fadhida waxaan maqashiinaa inay wax badan ka maqaliyeen saaxil wax badanna dowladda kulyool qabatay insha allahu tacaala jihaad baan la geli doonaa dowladdana sidii xaqii aan u heli lahay saaxil maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera